Dowladda Itoobiya ayaa wada dadaalla ay ku horumarinayso ciidamadeeda badda, iyadoo dib u habeyn iyo diyaar garow ku samaysay ciidamadeeda badda oo sanadihii ugu dambeeyay tababarro kala duwani ay uga socdeen gudaha dalka iyo dalalka caalamka. Taliyaha guud ee ciidamada badda Itoobiya, Admiral Kundu Chele, oo booqday saldhigga tababarada ciidamada badda oo ku yaalla magaalada Bahardar, halkaas oo lagu tababarayo qaar ka mid ah ciidanka badda Itoobiya. Taliyaha oo la dardaarmayay ciidamo halkaasi tababar uga socday ayaa sheegay in ciidanka tababarka qaadanaya ay si akhlaaq leh iyo hufnaan ah ay ku dhammaystaan tababarka ay bixinayso xarunta tababaradu. Sidoo kale waxa uu admiraalku intaasi ku daray tan iyo markii la aasaasay ciidanka badda dalka Itoobiya in ciidamada ay siinayeen tababarro kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanu intaasi ku daray in tababaradu ay sii socon doonaan iyadoo hab casriya loo tababari doono. 2018-kii ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu goob fagaare ah ka sheegay in siyaasad nabadgelyo iyo daris wanaag ay kula dhaqmi doonaan wadamada dariska ah, laakiin uu ku faanayo in waddankiisu uu leeyahay ciidamada lugta kuwooda uga awoodda badan geeska Afrika. Waxaanu intaasi ku daray in dhowaan ay horumarin doonaan ciidamada badda Itoobiya. Si kastaba ahaatee, Itoobiya oo ka mid ah wadamada aan badda lahayn ayaa haddana iyadu leh ciidan badeed oo tiro badan. Dalalka Faransiiska ayaana ka mid ah dalalka Itoobiya ka caawinaya dhanka tababarka ciidamada badda. Sikriya Xanaftire, Telefishka Saab. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.